بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مرك قرأ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن مرك كوبات آدي آد هل كانوا قوم هذا غنى هذه أرض هاي وفتيجي كم أغناها وشاء دمان شعب الصومالي لان دبدي جودميل شوجبا قوم أوردن غيبها مجتمع أوردن أحساب معارضها ونسياسة وذاقنو بولياشا dad weynaha kala nooc badan ee qoyaha leh ee dhalinyaro leh ee haween leh ee xirmiyile ee heemagaale ee beereleyde taageeradii iyo wadanimadii iyo shucuurta ay u muujiyeen qadiyadooda iyo sida arrinta ula socdeen ugu dagaal galeen aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqay. Mahadnaqaaka wafdiga iyo hawshiisa waxay ila tahay in laga dhergsan yahay oo social media aad ugala socday idaacadaha. waxaana ugu muhiimsan waa shirkii ugu horeeyay marka laga reebo kii London 2012kii oo dowladda badan isugu yimaadeen London oo ahaa kii ugu horeeyay inaga iyo Soomaaliya lagu wada hadashiyo oo uu ka soo baxay go'aannadii daba soconay ee dhexgalka ahaa oo ugu horeeyo in bariga dhowaad kontumeeyo dowladda halkaa yimid laga soo saaray inay Soomaaliya iyo Soomaaliland yihiin laba entity ama laba dhinac oo siman dhinac walba oo iyagoo si wada hadli. hase yeeshee 2012kii laga bilaabo ilaa maanta oo 2018 sannadood wada hadalladii halkaa iyo niyad-samaantii aan ugu tagnay iyo go'aankii London ka soo baxay muu helin fagaare lagaga wada hadlo wada hadalladu si ay u dhaceenba waxay ahaayeen kuwo aan hore loo wadin oo ciday dhexdhexaadinaysaana aanay dhexdhexaadin dhigin dooda la gelayana aanay fagaaraha cidi joogin caalamihi dabeetana qolada Soomaaliya ay ahayd arrin ay ku mormorsoodaan aynu ku wareegaysano maxay ahayd kalsoonisid iyo walaalnimo iyo lagu wareegaystay fagaaraha halkii laga soo qaaday la dhanay caalamka noogooga lama helin fagaaro laga wada hadlo. shirkan wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladii ugu xoogga weynaa shir ay iyagu soo qaban qaabiyeen wadaan oo dowladda Mareykanka ugu horeyso oo ay soo ka soo qayb geliyeen Yurub EU oo dhan dowladaha Yurub xabiiskii matalayay Afrika kii matalayay African Union dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihii loona xilsaaray dowladda Jabuuti inay marti geliso oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa la isku hayo oo mar kale murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanaya kala qaban kara in isagana laga codsaday inuu arrinta dhexdhexaad ka noqdo hoggaamiye maadaama ay horan tahay. waxaan insha Allah inaan u mahadnaqno dhammaan haddii Soomaali leedahay anoo af dalka Soomaaliya dhan ku hadlaya cidii shirka soo qaban qaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrinta 12kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnay in laga wada hadlo iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay hawl badan oo gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana u xusuusnaanayaa taariikhda. shirka wixii laga yiri iyo wixii la wada yiri waa dhageysateen ku celinmay saddex cisho oo dambeeyay baan ka hadlayaa. shirka markii la dooday ee cudurada doodooda soo dhigtay madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Mareykanka ugu xoog rooraa waxaa la go'aamiyay la yidhaahdo arrinta waa culustahay. markii horeysay in la garabsado arrinta waa culustahay. hadday culustahayna oodan camadsa u kala sarreeyaan baa loo guraa. waxaan wadiyay xageen ka bilowna waxaan ku dhiiri dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hal fulin de markaasaa la bilaabi doonaa hadaan tii hore la fulin haba yaraatay haba weynaatay hadaan ku hore la fulinay maxaa sidoo kale laga bilaabay si
kadib baa lagu gudoonsaday waxa loo saaray gudoonsiga waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso oo aan idin sheego gudida wasiirada ah iyo adna oo wasiirka roona ah iyo maxamed biixi oo wixii u aqoon iyo awood haye maanta shirkaha kaga qayb galay oo isla la socday oo telefoon lagula socday iyo wasiirada shanta halka fadhiya maxamed biixi baa shirkaha ku jiray oo isagu nairobi kaga jiray halkaa waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u adag waxaa hubaa shanta halka fadhiya afartaa wasiiriyaad saddexii cishoo dambeysay sagaalka markay bilaabaan habeenka ugu soo horreeyaan tobanka isoo baxay saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyay inta badan iyadoo la cadhaysay dhiigu karayaa bannaankii gudaha loo soo baxayay waayo dadkana la doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira nasiib darro waxay ahayd dadkan aan murmayna waxa jira ee waaqiciga ah dad aad uga dhagsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumad umaraysa iyo waxa jira nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba kolba aniyo saleebaan waxaa noqdayaa noqona waa barukaadiya dee degdeg mayne innaga haddaan lahay barukaadiyaha soo boodin aan ku celino halka ay ka soo boodeenba nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo bunaaday anagu xalay waa la kala kacay waa run in lagu kala baxaa waa rumoosa laakiin dowladda jabuutiba guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago iyo maa waa la kala garqaadanaya waa inaanu soo saara komikeegi waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weytahay oo yidhi ma waa la xalinayaa waa la eegayaa sida loo kala garbayay waa loo kala garqaadanaya wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiga laysu qabtay markii hore ee arrintan la weydiiyeyna waxaanu ku galnay ma doonayno shir inta laysu yimaado hadda laysalaamo walaal walaal leeda kala tagee haddii hawsha loo gelaya si dhab ah oo muddaysan oo midla waqtigeeda la qabanayo waa maal lagu heshiiyay maal isku diiday si dhaba loo wada hadlayo diyaar baaba laakiin uma baahnin tu food lagu galaayo iyo tu ciid sawir lagu tusaayo iyo tu abata maxay ahay mudaaharaah iyo midba ma rabo horta shirka nuxurkiisa waa kaa waanu soconayaa marka saddexdaa qodob ugu muhiimsan tihiin tii dhaqaalaha oo ka dhalisan tihiin oy soo taageen inamay meesha joogo warti annaga dowladii dhexa annaga caalamka la midna idinka lagama ictiraafsanaa oon ku nid ciddii ku dooratay iyo ciddaad u talisa oo ula tag annagu idinama wayna anagu annagaa sii madax bannaan ta caalamka ka soo joogsana taase oo ay si dhaba ugu yidhahdo qolada wax bixisa Maraykanka ku wareeya annagu soomaaliya oo dhan baanu waxsiinaynaa haddii deyn laga saamaxana soomaaliya oo dhan soomaaliyadii hore oo dhan isku jira waxsiina hadday idaan heshiis ku ahayn socon mayso sida u qaybsanaysaa iyo sida ulabaysaa deydigaysisaatii marka waa la iskala soo gudbay doorsay da ictiraafaho managaas u ictiraafsana dowlad beelna waxaan kolkaa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradaasi hawsha ay qabteen iyo dhibtay ku dhacday oo iminkana aan u baahnan inay halka fadhiyaan horta yar seexdaan ilaa saacada hore maanta soo jeedinaya halkaa markaa ka gudbo dadkii hawshan qabanqaabiya beesha caalamka mid baynu ka rabna somalilandan mid baa laga rabna qoladaynu sahayna waxba kama rabna xamar ma wada hadlayno waynu ishaynaa waynu iskhilaafsanahay waynu kala fognahay caalamka ayaynu labadeenuba u sheegaynaa halkaynu kala taagannahay oo qadiyadaynanu caalamka gaarsiinaynaa waayo caalamka dadka isqabta wuu kala saaraa ama wada hadal baa lagu kala saaraa ama maxkamad marka caalamka waxaan u sheegnay haddana halkan aan uga sheegaya idinkaa soomaaliya heshiiya ma soconayso wada haddana ma soconayso waayo beesha caalamka oo Maraykanka ugu tuwaya waxaan u sheegaynaa laba dowladooda istogay baan hore ikhtiyaaraya dowladdii waxay naga duudi 1990-kii laba dowlad baanu kala dhisanay laba sistem baanu kala qaadnay waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeya siiseen oo dhaqaalii naga dhexeeya siiseen oo brotokolkii naga dhexeeya siiseen qoladaa soomaaliya dee markaa annaga ciddaa nagaga tagay annaguna yeeli mayno qola aad intaa wada siiseen inaanu la hadalla ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeya dhex noqoto oo ruu ahayd horena taas aanu dhe haddana taas aanu tagay waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala garqaato marka adiga waxaa kugu xidhan
أدونك عالم بحر أي عالم أرانا هنا كم مسؤول أنت هم مقدشو حكومة هذو حكومة الله أيام بكم مسؤولين لكن سومالا عالم كم سوى إنسان وحكم منطقة سومالا لا متبلع قرن بينهما صد سنة أيام سومالا قرنهم الإسلام إن الدولة الإسلام صد سنة كهريان ضيال بينه كشف حبابه أو دوليسه أو دواتر أو أفله أو حرقله أو مر الله إيران ما أنت مسكوت دري هبيك لا مسكوت دري هذا عدل الداري إنه هو يتصن أو أين نريبق وحرب وضاقته ولماذا يشنت صورة دونه وحياب له هيد مركو هذا عدل هبيك بلدي آخرين مظاهرات كذا عي يجا جوده هذا كتاع هنا أو صدق هي تقولنا كلها وعمل صدق كل ما تي صدق بقول الله حري أو ذلك مرتضى ويبدا أفرط بقوله وافتئها أي كي يعبه دب كي نمان تي قال لا إلا ما أنت هاجنا مركب وحلا رما حتى يدخل دب إحنا سومال مين سومال هذا وحلا يهلا سأين أقارن جوش أو نمك ها إنا قاسمان ولا هذا الله أو أي كسر قتال كي لحد كي أحي أين وضع رهاي أين وضع لسني أين ما أنت وضع رهاي ee wixii dhixdana aan ka saxayno waxaynu u baahanahay dhowr qodob baa laga rabo ka hore waa nabadgelyo walaalayaal caalamka qancin kari mayno oo ka socon mayno hadaynu maalin walba barkad iyo ijaar isku leeyno oo maalin walba gurmad reerad ku jirro ee doorna doonayno ma doonayno diin taa waa inaynu bedelnaa 1918 ingiriisku wuxuu leeyahay hadaad nabad deysaan dayalada qolayd xoolada reerada joojisan كمنيو دروار تسيني تي بان اللي فري ما انتنا واحد مودا ان قولي لا عرار اي يا وحي رب لا معنا ما لو البميدي هل يسي دينا يدد تسمع اولي مرايا يا دد سكون اي وحسين يدي تد حبان سوى السيارة وش اي الله الله تا وحان لا حدان عيليات يقولون ادوك الله سوى هذا اللي مرا ليا هورتا النابط اي نقوض نورا حالك ان عقل ان كدين وهلا دايو قبائل هبلا يتسير يسير قبائل هبلا عيدا سورة وحكوين بين دورينا dibaatay ku baxay doonina biya ina heshaan baa doonaysa iskuul ina heshaan baa doonaysa caafimaad ina heshaan baa doonaysa inay wax ma hayno ku helmayna inuu wasiir inuu qor maalmo baa isku leeyna dad walaal kun tobar ka nusheegno Soomaaliland nabad baa laga rabaa bar iyo galbeed walaal waxa laga rabaa Soomaaliland gudaheeda inay noqoto dad bisil oo caalamka iyo deriska iyo qof walba nabad kuma shaqeysato oo aad dad fishale aragti dheerle ubad kooda dowlad baa u dhisaaya dadka walaa kula macaamilaya la maal gashan karo loo iman karo wax lagu aamini karo oo loo shaqeysan karo socon mayso qofka ima dalkan muxuu doonayaa war wax leeyahay waxay wadaan mashruuc waxay walba la hadlo xafadeena baa la geeyay aqal hor bilaabsa caalamku saa kuma shaqeeyo wuxuu ku shaqeeyaa dad kala dambeeya oo is aaminsan oo waxay doonayaan caalamka meel u mara meel looga soo hoyda waxay caalamka dhexmaran la kala saari karo oo ay ku aamini karaan wuxuu markaas lagu maal gelinayaa oo cid loo ku imanaysa oo ku soconaysa sadex waxa laga rabaa inay Soomaaliland dabar adeegay u soo muujiyeen iyo dhibaatooyinka u soo muujiyeen iyo baabey aan soo mareen ay ka muuqataa inay fiisheen ay meel ku socdaan oo iyagu wax qabsanayaan oo iyagu u dagaalamayaan qadiyadooda ku socon mayso in inankii hela bahalka yara telefoonka intu meel istaagay ilaahdo waa kan iyakii kale oo aan wax u rahay inankan waanay inoo la dhageysa waxa wala soo maray waxaan ugu sheegnaa ku dhicin booshi anagu aanu soo maray tii aabaha ay adarka ku dhicin ku baabadaa ku dhicin ka tashay waxa doonaysa laakiin caadifada telefoon baan qaadanaya oo waxaan doonaa inaya warde adduunka la hortay kala bay mas'uuliyadda kul bacid baa si hadda ogaamisa ee imika siyaasadda haya ee golayaale ee xisbiyaale waxaan ka codsanaynaa oo laga doonayaa siyaasiyad mas'uuliyad siyaasiyad mas'uuliyad oo ninkala waxaan ahay golaha ama xisbiga ama siyaasiga markuu dadkiisa la hadlayo inuu ula hadlo qof mas'uula oo ka fikiraya Soomaaliland dad xagadeysa la dagaysan maayo xisbiga anagu reerada la dagaysan maayo gudoomiye xaafadooda ku wareegaysanaya meel ina gaarsiin mise taas inaynu si caalami u fikirnaa inuu baahanahay oo inanka suuqa jooga ee agoonka ah ee aan cidna galin aanu ka naxeyn waxba heli may sidoo
meesha wasiir kuma lihi waxba heli maysado baarlamaanka xisb kuma lihi waxba heli maysido xisbigaasi waa reeba dee walaalayaan haddii dadka hoggaamiya dadkooda ay tusi waayaan wuxuu ku dhiirado ku dabagalo ku ogolaado oo cadaalad dhexdhexaad ah dee waar dadkeena dalka hoggaamiya u ciidana maqli mayso inaguna dadka meel geyn weyn ma aha mdiya qalan aan waxna qalan midiyaha aan qarsano aynu midowno dalka aan dhisno habeenkiina in la kala fuqfuqo ama ninka xafiiska marka loo tegayana qoloqolo la isugu socdo ma soconayso meelan ku gaari mayno caalam baynu u tegaynaa af soomaalaad baynu ku hadlaynaa waxaasaanu haybaanu leenahay waanu faanaynaa waanu ka wanaagsannahay gob baanu nahdo seen aan naho waa in guriga laga helaa oo xafiiska laga helaa oo maqaaxida laga helaa oo iskuulka laga helaa oo ka yaray ka weliba saa yeela dee walaal haddii kale waa jugjug wey waxaad geyso falkii haddambe ayaa ku jira ugu dambeyn waxaan ka codsanayaa madax dhaqameedka waa madax dhaqameedkii dalka waa doorasho waa niman kale u dhasha ee doorashada ilaa ay ka dhimanayaan walaalkii ka dhexlaa madankiisa ixtiraamkaasu dhaqankee loo yuudisay waa mansab aan laga dhacay oo weliba lagu karaamaya caaqilka odayga suldaanka balka warta suldaan waliba hadduu cobaad qaato anagu reeban wallaahi bilahi tancadi birtain la yaabi dee war suldaanimadu saamahaya dhaqan waanu ixtiraamayna annagoo siyaasiyiina waa ka dambayna koofiyadii baa noo sii daa sidii aabayaashiin ahaan jireen dee ahaada waa maxay suldaan wuxuu doono ku hadlaya oo wuxuu doono samaya dee suldaan markaa ma tigi waad ka baxda xayndaabka waxaan kusoo gabagabanaya culimmadu hadma ducayso culimmadu iyagaa dee inoo haya kitaabkii ilaahay iyo midkii waxaanu ka doonaa culimmadu inay ducada iyo dikri galaahay badiyaan dadkana ay wanaag ku hanuuyaan iyaguna aanay firqa firqa noo yeelan marka nu intaa isu geynaabaynu waxaynu doonan helana dadkana naa garabsanaya ninka soomaaliya nu hadlaya nin noqonaya wax toosa ku hadli karaya qodobkaa waxaanu dhaafayaa waxaa jira nin muwaadina oo reer soomaalilanda oo toddoba sano jogid ku xidhaa oo arrimaha falalka argixisaa u xidhaa oo tirsanaya cadaalad darre inaan xukuumadeedkiisii helin waanu kula hadlay dowladda jabuuti feerkiisii dib baa loo furayaa insha allahu si natiijo wasan ku gaaray mar labaad waxaan uma hadlayaa ciddii shirkaa fagaaraha noo qabatay ciddii warka iga gudbisay ee dowladahooda u gudbisay ee warka naga qaaday iyo hadalkeennii jaaniska u horreeyey mar labaad waxaan uma hadlayaa dowladdiina marti galisee jabuuti iyo shacabigeed dadkeeda waa u ducaynaynaa ilaahay inuu barakeeyo waxaan si gaara ugu ducaynayaa labada xisbiya mucaaradka ah oo intii aynu tegaynay shir walala tagaba iyagoo xagga dambe lugta jiidka ahayd maanta inay labadaba hambaliyo iyo codba ku taageereen xisbiyada mudoyaasha waa umadaysana qadiyadda waxaan kalama roorayno taladana waa inoo taallaa sidaasaynu ku haynaa markaanu quusataanna dhegtana soo qabta waa idinku war fadhinaa waa isku qancinayna dadkuna waxay aad uga cabanayaan xisbiyada iyo duurduurka hadaloda xune aynu iska waana inagu aanu ku noqono oday saleebaan aad iyo aad baan u mahadnaqaya dhowr sideed san jir soo jeeday oo intaa dhigtinayay oo daalaynin oo ragay taageen tahaylana aad iyo aad maxamedsa noo adkaystana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa waa salaamantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.